dhalinyarada oo maanta wax bartay way adag tahay inuu kaaba qabiil keeno qaadista talaabo kasto oo ku dhaqaqa ruux dhalinyaro ah oo haddana ku nool wadan sida Soomaaliya u shaqala waxay noqonaysaa mid hadal hayn badan dhalisa Iqra Siciid Xasan waa mid ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku waxbaratay kuna dhameysatay heerarka kala duwan ee waxbarashada balse muddo dheer oo shaqalaana kadib waayay waadkiisan weyday caqabada haysata waxayna ku dhiiratay qaadista talaabo ay hore u yareyd inay sameeyaan dhalinyaro gaar ahaan qof dumara wadada Mukaal Mukarama sawirkan idinka muuqda ee boorka ku dhigsan waa midka Iqra waxayna ku dhiiratay in dadka Soomaaliyeed ee wadadan isticmaalaya halkaasi ay ugu muujiso baahideeda shaqo ee haysata iyadoo boorkan ku xararay fikir ah waxaan ahay qof fikrad wata ee fadlan imaal gali talaabadan ayaa noqotay mid soo jiidatay indhaha dadka 18 saacadood ee ugu dambeeyay baraha ay ku xiriiraan bulshadu siyaabo kala duwan ayaa qoraalka iyo sawirka Iqra loogu soo bandhigayay codka bariga Afrika ayaa waxa uu la kulmay Iqra ugu horrentiina waxaanu wax ka weydiinay waxa ku kalifay qaadista talaabadan sababtii ugu kaliftay ama aan ugu dhiirada waxay ahayd waxyaabo badan oo iga guuxayay oo markaas aan la aaminsanaan kari waayay taasaa keentay in aan fikirkayga aan banaanka ku soo bandhigo markii dad badan ay iga aamuseen oo meelo badan aan tagtagay kadib aan wax jawaab aan heli waayay waxaan ku dhiiraday in aanu gabar Soomaaliyeed ah gabar dhalinyaro ah wax baratay inaan boor qorto dhaho halay maal geliyo aan public soo bandhigo Iqra oo nala sii hadlaysa ayaa waxa ay tilmaamtay in shaqo la'aanta iyo qabyaalada dalka ka jirta iyo sidoo kale xujooyinka loo geysta dhalinyaradu ay sabab u yihiin in baahidooda banaanka ay soo dhigaan kale meelo badan aan tagay intii aan ardaynimada aan markii aan jaacadda ka baxay kadib meelo badan aan tagay oo xafiisyada dawli iyo kuwo kale taba isugu jira kullina shuruudo badan oo aan kasoo bixi waayay uun baa la igu xiray qof dhalinyaro ah oo maanta wax bartay way adag tahay inuu kaaba qabiil keeno ama inuu keeno nin siyaasi ah oo dawladda ku jira ama lagu dhahayo mararka qaarkood ninka kuma tala noo keen anigana qof dhalinyaro ah baan ahay aniga iyo ninka dawladda ku jiraana way adag tahay inaan isheli karno maadaama aan ognahay waaqaca jira dalka hadaan been la isu sheegaynin duruufahaas badan oo jira ayaa ii diiday in la ishaqaaleysiiyo qof dhalinyaro ah maanta oo hami leh oo waqti iyo maalba bixiyay inuu wax barto dalkiisana wax kusoo kordhiyo in lagu xiro qabiil oo ama kuma tahay ama qof la yaqaano noo keen xaqiiqatan waa nasiib darro ugu dambeyntii waxa ay ugu baaqday madaxda ugu sarreysa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in loo maalgeliyo fikirkan ay wadato si ay u noqoto qof wax soo saara wax soo saarkeedana shaqo ay ka helaan ummad kale sida ay sheegtay waxaan kale oo u dirayaa dhammaan dadka i daawan doona ama haddaba i daawanaya in ay qof kasto dhalinyaro ah horta waxa ka guuxaysa fikrad noocay doontaba ha ahaatee waxaa jirta dad yow badan oo aniga ila mid ah oo sidaydoo kaleeta ah oo guryaha fadhiya laakiin waxaa leeyahay qof kasta oo arday ah ama waqtigii ardaynimada kasoo gudbay fadlan ha la aamusnaanin fikirkaaga ogolow inaad banaanka keentid si fikir kasto aad ku haminaysid uu ficil kuugu noqdo bulshadaada iyo dadkaaga iyo deegaankaagaba aad ku soo kordhisid wax markaas cusub dhammaadkii sanadkii aanu kasoo gudubnay ee 2019 Muqdisho sidan iyo kale waxa uga dhacday in wiil ka mid ahaa dhalinyarada Muqdisho uu isaguna soo dhajistay boorkan la mid ah kaas oo uu ku dalbanayay in shaqo la siiyo ugu dambeyntiina waxa uu shaqo ka helay mid ka mid ah kambaniyada ku yaala dalka Soomaaliya dadka ku nool xilligan waxa ay u muuqdeen keliya kuwa dadka ka caawiya baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu maadaama marka qofku inta badan si shaqsiyada uu u tagay kambaniyada uu kala kulmo waji gabax iyo waxa uusan filahaynin baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu ee social media ayaa waayihii ugu dambeeyay waxa uu noqday mid qof waliba uu ku soo bandhiga baahida markaasi uu qabo ciidaar usmaagne wararka laanta afka soomaaliga ah telefishinka codka bariga afrika wadada Mukaal Mukarama.